Dowladda Ruushka ayaa ka hadashay ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyadoo ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso dadaallada caalamiga ah xalka loogu raadinayo doorashada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa lagu yidhi, waxaan la soconnaa arrimaha ka dhacaya Soomaaliya ee ay sii xumaynayso qabasho la'aanta doorashooyinka Februari, iyadoo xubin joogta ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ruushka ayaa waxay qorsheynaysaa inay taageerto dadaallada caalamiga ah ee caawimaad dhammaystiran lagu siinayo Muqdisho. Waa markii ugu horreysay ee Ruushku ka hadlaan ismariwaaga doorashada Soomaaliya, tan iyo markii uu dhammaaday xilaadkii madaxweyne Farmaajo 7 Febraayo 2021. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku dayeysay inay ku dhawaato Ruushka kadib markii reer galbeedka ay Farmaajo ka diideen muddokororsiga, waxaana 15 Abriil Muqdisho ku kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Belal Cusmaan iyo safiirka Ruushka ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis soo muhiima la gashay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo qayb ka ah wadamada leh awoodda qayaxan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labadan dowladood ayaa madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday inay soo hortaagi doonaan qaraar kasta oo Soomaaliya ka dhana, isla markaana loo horkeena fadhiga Golaha Ammaanka. Maxamed Cali, wararka telefishinka madaxa bannaan Star.